بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن داوديال وحان هاي علي عمر عبد الله كوسو دواده ورئيس غاره حق بدن وحاد كغهلي دونتان قار كميدا مامول غوبليديده دلك ديغانادا غوبلده وخا كبلاوداي دغال او دخهيا الشباب او دولده معارض كو اه عيدمدا دولده يوليبا قوادات شعب اه او ايغو ماركا اسبابول xilligan waxa ku soo beegay in shacabka ay kacdoonka sameeyaan oo isbaabulan yaa hubey shacabka iyaga qudhoodo intuu ku dhamaan doona dagaalkan waxna la jooga wasiir hore xilligan maxamed saciid abdullahi ee iminkana arrimaha siyaasadda aad u qora qora salaana ah wasiir aadan ku soo dhaweynaya markii hore shabeela tv ku soo dhawo wadaba hayb aliyo waayay ee wasiir maxamed dagaalka xilligan socda waxaa la ogaa dawladdu dhinaca al-shabaab oo dhinaca shacabkii yaa hadda ku biiray oo dhinaca dawladda la saftay xilligan maxaa ku soo beegay maxaa shacabka kiciyay bismillaahir rahmaanir rahiim horta intaan u gelin waxaan ummadda soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa dadka badan oo run ahaantii xaq darrada lagu laayay oo ku dhinta maxaan raday inta dagaalkan uu socdo ilaahay Soomaaliya samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladoodana waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay samir u ka siiyo dagaalkan waa dagaal maanta bilowday maahan waa dagaal soo jiray dagaal dowladnimada Soomaaliya inta ay hana qaadayba lagu jiray weeyaan waana maraaxil badan ayuu soo maray dadka dowladnimada diidana ayaguna marxalado kala duwan ayay marayeen waxa muuqata in hadda dowladdan iyo tii ka horreysayba qaabab loola dagaalayay baa jiray hadda culayskii oo batay kulli meel baa la iska taabtay meel ay noqotaba oo maxaan irahdaa oo soo celiyey in dadka nabadiida ahna ay badiyaan maxaan irahdaa weeraradooda dowladdina ay ka falceliso iyadoo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay run ahaantii ay dagaalka ku jiraan dagaalkuna awalka horeba wuxuu ahaa dagaal dhinaca soo jeeda iyo dhinacan sii jeeda waa dad Soomaaliyeed oo hadday kor badato dad yaroo ajnabi ah ku jira waxaa lagama maarmaan ah marka in dadka deegaanadaas ka dagaalamayo si walba ay yihiin nooc walba ay yihiin loo helo dadka deegaanka oo la dagaala run ahaantii awalka hore ma jirin si gaar ah mise si loola falgalo hadda waxaa muuqata in dowladda ay la falgelayso dadkaas waxaana rajaynaynaa in dhibaatada ka iman karto ay mar walba yaraato ilaahay hadduu yiraahdana waddankan uu ku xiroobo islamar ahaantaana anagu side effectaan ku magacaabnaa daawo markaad qaadanaysid kaniini markaad qaadanaysid waxaa jira side effects baa jira arrintan cusub ciidanka iyo shacabka isla falgelaya waxaan rajaynaynaa in side effectigiisu uu amase dhibaatada ka iman karto inay yaraato ilaahay hadduu yiraahdo dhulkana uu ku xiroobo maxaa yeelay waddankan soomaali baa iska leh soomaalina in iyadoo dhan qaybaheeda inay ka qayb qaadato waa arrin muhiim ah waana soo dhaweynaynaa run ahaantii side effectigeedana waxaan rajaynaynaa in uu yaraado ilaahay idinkiisa sagaal sano ayay wax ku dhow al-shabaab ay ka dagaalamaan dalka dowladda ciidamada shisheeye nabad sugidda u jooga dalka ama nabadalinta aad admis la yiraahdo ayuu ka dhexeeyey su-aashu waxay tahay wasiir shacabka maxaa kiciyay maxay dareemeen muddada sagaalka sano dhowrka tobanka sano ku dhow maxay u kici waayeen hadda maxaa kiciyay marka hore ciidanka ajnabiga ee waddanka joogay iyo waa garan kartaa ajnabiga ma kala saari karo qofka soomaaliga wuxuu yahay waxaa muuqata in dowladda ha noqoto dowladdii la soo dhaafay ee dowladdanba ay sii dhowaa u sii dhowaanaysa shacabka ayaa muuqata ay run ahaantii hadda shaqadan la bilaabay badinkeed ciidanka la dhisay ciidankan meelo badan lagu soo tababaray ciidankan mushaharkiisa run ahaantii muddo hadda joogta ah ilaa iyo lix sano uu socdo wuxuu sameeyey sal ciidan dhisan iyo in shacabkiina ay dareemeen inay jiraan dad dagaalka kala qayb galaya awalka hore shacabku markuu keligii wax qaabeeya mise dagaal la gala ma ayan lahayn qof walba u yimaado way aqbalayeen sababtuna waxay tahay cabsi kowde qof soo gargaaray oon jirin taasaa waxay sababi jirtay in qof walbu yimaado uu lala shaqeeyo marka hadda waxaa muuqata in dhadhanka dowladnimada ay soo dhawaanayso waxaa muuqata deegaanada raggani ay ku nool yihiin inay
ka hooseeyaan hormar ahaan hormar dhaqaale ha noqdo hormar bulsho ha noqdo hormar dawlad ahaaneed ha noqoto in ay ka hooseeyaan deegaanada kale ee dadkani laga saaray mar walba oo dadkani ay kugu dhex nool yihiin in dawladnimada ay sii fogaanayso oo ay adag tahay deegaanadaasi inay horumar la taaban karo mise la sheegi karo ay gaaraan oo dawladnimo ah marka tiya waxay muujisay baahi inay jirto dadkuna ay diyaar u yihiin hadda in dawladnimadaasi ay qayb ka noqdaan inay maxaan iraahdaay horumarka iyo waxay arrimaha kale guulasha ay tallaabsanayaan hay-adaha kale amise dowlad goboleedyada kale inay is yiraahdaan la tartamaan oo yiraahdaan annagana waa inaan gaarnaa siyaabo kale lagu gaari karana ma jirto haddaad rabtid waa in marka hore aad iska xoreysaa qofka ku haysta oo run ahaantii dagaalkan muddada dheeraadayna aad ku wada jirtaan oo horumarna aan u socon islamar ahaantaana deegaankiina in la horumariyana diyaar u ahayn marka shacabka xanuunyo badan oo taaban ayaad moodaa in maxaan iraahdaaye u kicinayo waay wasiir maxamed soomaaliya cuno qabateen hubaa saaran hub la yaqaano cadadiisa iyo halkuu ku imaana la yaqaanana uu soo gaaraa dowladda ciidankeed shacabkan dagaalamaya ee hiiraanka dagaalamay shabeellaha hoose ka dagaalamay galgaduud ka dagaalamay shabeellaha dhex qeybtiis ka dagaalamay waxaa la isweydiinayaa hubka yaa siiya yaa hubeeya walaal waddanka horta hub la-aan ma ahan caliyo waddankan annaga waa usoo joognay hubka qof walba ayuu gacanta u galay qabiiladii uu gacanta u galay shacabka fardi ahaan qof waliba maantadan haddaad fiirisid hubka gacanta ugu jiraa hubka wuu yaalaa xabadda lagu isticmaalana way taallaa marka hubkani waa mid mar hore gacanta ka baxay waa runtaa su-aal baad isweydiin kartaa dhihi kartaa ha noqoto dhin mucaaradkaba dadkan hadda nabaaddiidka oo dowlad diidka ah amise dadka dowladnimada u dagaalamayaba iyadoo ay jirto cunuqabateyntaas weli way jiraan jihooyin amise hay-ado ciidamada naga taageera waad la socotaa adigu qaab ahaan marka aan shacabka keliya ka hadalnana shacabku dee waa waddankay ka mid yihiinoo wax walboo soo galan waa la helaa suuqiyahanu way dhooban yihiin waana run ahaantii fashil dowladnimo mar walba oo hubkani uu sii socdo ha noqoto hadda waa wax wanaagsan ayaan qabanaynaayo waxaan iska xoreynaynaa dadka dowladnimada diidan laakiin hubkani wuxuu inuu noqdaa hub ha yaraado mise ha badnaado dowladdu u xisaabsan yahay waa inuu noqdaa hub maxaan iraahdaaye dad lagu ogyahayna ay jiraan dadkan dagaalamaya waa in maalin alla maalintii hawshan ay dhammaatana ay ku soo celiyaan gacanta waa ognahay in maanta dowladda ay awood u lahayn inay iibsato laakiin ugu yaraan in laga warhaayo hubkan waa arrin aad muhiim u ah oo dowladnimada soomaaliya dhismaheedana qayb ka qaadanaysa ayna run ahaantii qaabaynaysa sida loola dagaalamayo cadowgan dowlad diidka aragtidaada wasiir maxamed dagaalkan ma u muuqanaya mid sii soconaya mise wuxuu u egyahay mid deegaanada hadda uu ku bilowday keliya ku eg walaal horta waa rabitaan dowladeed meeshan dowladda mar walba ay rabitaan uu jiro in hawshan waa annagu maanta maynaan bilaabin waa sidaa tiri dowlad walba way rabtaa inay laakiin tuulskii amise qaabkii loola dagaalamayay amise wixii ayaan jihaysnayn mar waliba oo dhibaato ay ka timaadaa waan rajaynaynaa inayan noqonin maxaan dhahday baroobooyinkii hore inay noqonin oo ay markan ay dhab ay ka tahay dowladda iyada iyo hay-adaheedoo dhanna ayaan noqonin keliya hal deegaan la xoreeyo mase laba deegaan la xoreeye siyaasad guud oo waddankao dhan dadkan lagaga saaray dadkan intay waddanka ku jiraan kansar ay ku yihiin kansarkaasna haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan qaliin loogu samayn waana nagu daahay waxaa dhibaato ka imaanaysa mustaqbalka iyo jiritaanka dowlad soomaaliyeed maxaa yeelay waa wax fidaaya aadna u fidaaya marka waan soo dhoweynaynaa dowladda waxaan jecelnahay mar haddii ciidankii uu mushaharkii helaayo ay deegaanadaasna dadkii deganaa ay diyaar u yihiin inay dowladda soo dhoweeyaan ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan in laga faa'iidaysto ka qayb qaadashadaas dhinac positivena dadkaasi loo direct gareeyo oo aan rajaynayna run ahaantii in maxaan dhahdaaye howl guul ku dhammaatan ay noqoto waayahay wasiir maxamed waxaa dhashay dagaalkan markuu bilowday beegsi qabiilo gaara tusaale
baxdo dagaal ka dhacay oo dadka shacabka ah iyo al-shabaab dhaxmaray. Waxaan ognahay baxdo dadka dega xiriirka hadda iyo al-shabaab kala dhexeeya halku gaarsiisan yahay iyo beegsiga lagu hayo. Hiiraan waan ogeyn dagaalkii ka bilowday 12 gaadiida lagu gubay dad shacab ay saarnaayeen 49 qof xaqiiqda intaan anaga helnayna waa lagu toogtay. Ma dhacaysaa khasaare intaas ka weyn ama dhacdooyinkan hadda aan sheegnay mid ka sii weyn inay dhaliso kacdoonkan shacabka ay hadda kaceen? Waa rajaynaynaa. Horta waa midda koowaad ee dowladda iyo shacabka haddayan muraayadda ay isla arkin oo ma sawirku uusan u caddayn way adkaanaysaa in shacabka keligii uu guuleysto mise dowladda keligeed ay guuleysato. Dhacdooyinka adiga aad sheegaysid waxay abuureen xanaaq aada u daran bay abuureen runtii, xanaaqaas oo shacabku ay run ahaantii annagoo awalka horeba negativity na laga sheegayay mise dad baasif ah inaan nahay wax walboo nagu dhaco aan qaadanayno, laakiin axdaasta noocaas oo kaleoo dhacday waxay sababtay in dad badan ay run ahaantii la falgalaan, ay yidhaahdaan waa NF is NF mise way nagu filantaa, intaan ka badan ma sugi karno. Waxaan rajaynaynaa labadaas deegaan dhibaatooyinka ka dhacay sida ay shacabka ula falgaleen ayna u fahmeen cadowga nooca uu yahay ee la dhaqmayaan iyo qaabka iyo wasiilooyinka uu isticmaalayo iyo meesha ay ka gaarsiisan tahay nafta bani aadanka ilaahay xaarantimeeyey, qaabka ay ka gaarsiisan tahay gabadha, hooyada, sheekha, odayga weyn, intuba inaan loo aabiyeelaynin. Marka ay shacabka iyagu ay garowsadeen iyagoo marar badan aan sugaynay in heerkan ay gaaraan, maantadana waa wax run ahaantii ifafaalo wanaagsan leh. Waa wax aan dowladda Soomaaliyeed inay soo dhaweyso u baahan, dowladda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysato u baahan. Waa waqti wanaagsan baa la joogaa, waqti shacabkuna uu diyaar u yahay, u hiilan yahay in qaybtoodan run ahaantii dowladdu ay ka qaadato. Wasiir, su'aashu waxay tahay haddii dagaalkan shacabka kacay, shacabka markaan leenahay waxay isugu xiran yihiin qabaa'ilo, shabaabna waxay beegsi ku bilaabeen qabaa'ilkii dagaalka ku bilaabay, soo arrin xanuun badan ma aha. Haddii ay sii socoto khasaaraha dagaalka ma ahana dhinaca kale isaga qudhiisu kasii badanaa. Horta labada dhimanaysa waa laba Soomaali, nooc walba ay yihiinba, kan dhunsanna ilaahay soo toosiyaan leenahay. Laakiin bilowga arintani oo qaabkan isku bedeshay waxaan rajaynaynaa inay soo dedejiso xuluusha, ay soo dedejiso ilaahay hadduu yiraahdo. Maxaa yeele waxa la isku haystay awalka horeba waxay ahayd tafsiir qaldan, tafsiirka qaldanaana in meel laysla saaro waa loo baahan yahay, shacabka Soomaaliyeedna ay hal meel ugu soo wada jeestaan. Aniga waxay ila tahay inay fursad fiican ay dowladda ay u tahay beegsigan la bilaabay. Waxa weyn waa beegsigii soo gunaanudi lahaa taariikhda dadkan, maxaa yeelay deegaan walba waxay ku haystaan xog, ama deegaan walba waxay ku haystaan tahdiid joogto ah, amase deegaan walba waxay ku haystaan waxa weeyaan dad yar run ahaantii aan tiro ahaan aan badnayn. Marka mar haddii heerada inay iska tuuraan dadka maxaa dhahay civilianka ah mise aan askarta ahayn shacabka ku nool deegaanadaas, mar hadday go'aansadeen waxay ila tahay in guusha ay soo dhawaanayso, adkaysi yarna lagaga baahanya ilaahay hadduu yidhaahdo. Waagaag dowladda madaxweyne Xasan waa cusub tahay, dhowr mar uu ku soo celceliyey in uu la dagaalamayo al-shabaab, muhiimadda koowaadna ay amniga u siinayo. Ka siyaasi ahaan ma kuu muuqanaysaa diyaar garow dowladda dhexe ah ay ku wajahayso in dagaal ay la gasho al-shabaab? Walaal, meesha maahmaa waxaa jirta gaalada, haddii uu rabitaan jiro mar waliba jadwaal la helayaa. Meeshan waxa ku xiran waa rabitaan. Annagu maxay noo soo kordhiyeen dadka boqolaalka malaayiin ee waddanka ku bixinaya ilaa iyo hadda, ha noqoto ciidan 22,000 ah oo ajnabi ah oo lacago badan ka qaata, waddankan resourcigiisa iyo dhaqaalihii loogu talagalay unbaa meelo kale ku laabanaya. Marka aniga waxaan arkaa maantadan fursad fiican inay tahay dowladda inay ka faa'iidaysato ay tahay, iyadoo aan maxaan dhahay dhaqaalaha noocaas ah ayan gacanta ugu jirin dowladda, iyadoo maxaa la dhahayaa tiirsanaanteeda ugu weyn uu noqonayo muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, waxay ila tahay in guulo laga gaari karo. Maxaa yeelay ma ahan keliya gaajo maanta aan ku dhex jirno keliya, ma ahane dhaqaalo oo lagu maareeyo howlahan maxaa nabadgelyada socota. Weligeen yaan la hayna dowladda Soomaaliya mayan awood u helin, umana helayso mar dhowna sidaan arkayno.
ومرك إن قف وليبو وسك كعشرة ووح لو بعيا لكن مر والبو عقل جي يجا وكشره إن قف أجنبي ودن كنوي مت أيا دولة نمضة يذا لسه يو كشره وهي هاتا وأرن نقفك محيل إنك أجنبي قال كان جو دنو وشوك أو هي هاتا بدنا حاسي مر أنكم مجاونا ونحنا ودن كنا جاونا يا إني بتجليدي أهلا وسهلا بالله لكن وحي قبتين وأن كبتين مالي هي ذا دولة دقنا مجرم أنت بظننا وبروجكتوين سعداء وأول جود الله تماني سهل سعداء. وياه. إذا تحسن ربع سؤال لسكوي دينا يا دلالك قوة ذها هذا ربع الصومالي يجوجا عيدن ك يجوجا نقالها كوبحية عرقتي وحاجر تلهيسا لب كمأها نبضين ت الصومالي ملقى بتعرفه. ولا لو مركز أديك هرت ستيت جرواق ستيت جرتيت وعربتت يعني نيكا كلانا أدلا شاكي سنكرتا أنو إنان نركيغا نقاطون ميلاها كوورو أميس أن كلاقو فالحما أنا إيلاتا وإن لها الدولة صوماليا إلا حساب تمي كرتا قفك أجنبيغا سيقول بقو نقضو إلا لغا غارا دولة صوماليا أو إلا حساب تنت قفك أجنبيغا شلنكا كوبحايا إلا واهنتي كوبحايسا أمد صوماليا مغو عودا وإن لها قف مسكح ليسا فكر كيسة فهم السن صدقتك مجع صومالي وحصوقة بسكوك هذا نعيا قفل حساب ما الله يعني هو قفك أجنبي عاونا يوم هذا السنة بالله يعني ويكفي عنا هذا السنة حتى السائلة هاي هدي دولة التاغن أو ربطة ديارنا وها قرشة عدنا كلا أنا قرشة قرشة عن سمينة حتى وانا لا وانا لا وانا لا غلاش غيرنا هانت يدارون ربطت قرشة هلو إنو النقضاء قرشة صومالية وإنو النقضاء qorsho anaga aan boqolkiiba boqol dijisanay tabartayada ku dijisanay wixii kale caawinaad aan adduunkaas aan weydiisano oo aynaan sugin in wadankeena uu noo xoreeyo askari ajnabi ah iyagu la kama ya iyagu hadalka hadda ay sheeganayaan la kama ha ma yaanu aan qalbiga bilaadanka kama aqrin karo wadan kale iyo dawlad kale dana ay leedahayna ani kama shaqeeyo anu Soomaali baan ahay dantayda waa inaan ka shaqeeyaa qofka kale waxyaalo badan buu yeelan karaa gurigiisa wuxuu uga soo tagay wadan wadankiisu wuxuu uga maqan yahay halkan waa daljire u jooga dana kale ee umada kale marka anigu waxa i haya waxay tahay muwaadinka Soomaaliyeed waxa mas'uul ka ah dawladda Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed waa inay yeelataa qorsho waa inay yeelataa waaba mandate-ka shacabka uu siiyay uu dawladuhuna siiyay weeyaan dawladda Soomaaliyeed haday fahamsanayn dawad dhibaato kale waa musiiba akbar oo ayan ogeyn sidii wadanka ay ku qaban lahayd iyo ku xurayn lahayd iyo qaabka ay ula shaqeyn lahayd wadanku muwaadiniinteeda haday garaneen waa ceeb aad u weyn iyo dhibaato aad u weyn laakiinse markii timaado amniga dad badan oo dana kale ah baa wadanka jira dadkaasina waxaa jiheyn kara dawlad leh jiha ay ku socoto ilaa laga helaayo in annaga dhaxdayada intaan fariisano aan isjiheynana dee way adkaanaysaa way way aragtii kale waxa jirtaa wasiir ee shacabkan hadda kacay ee dagaalka wada hadii dagaalkan ay ku guuleystaan oo deegaanada ay qabsadaan ee maxay ku dambeyn doonaan ma aha ciidan registration hubkooda hadda waa sida sheegtay guri kasta hubaha yaal hubkee wataan deegaanada ay qabsadeen maxaa u xalla wallahi dawladdu ilaahay qabaysa markaa anagu hadda taahan adduunyada kala wax ka baraneyna arintani wadanka Soomaaliya ugu ma horeyn shacabkani inay qayb ka noqdaan dagaalkani waa arin muhiim ah laakiin hadaan la qaabeynin waa side effect aan sheegay hadalka aan ku bilaabay dhibaatooyinka ka iman kartana way banaan kartaa dad badan baa hubka gacanta u gali kara laakiin waxa soo dhana waxay ku xiran tahay waa dawladdi oo qaabaysa qaabkan howlgalada military-ga ee shacabkuna ay ka qayb qaadanayaan in la toosiyo ay tahay haddaan adiga markii hore qorshe aadan u hayn ummad ha kicinin mid kale ku sheegaya dadka badan ee nabadiidka hadda aan ku tilmaamayna badinkood waa ay ugu biireen sababaha ay ugu biireen waxa ka mid ah dulmiga waxay uga biireen waxa waa dawladdii oo waxay ka raadinayeen ka waayeen dawladdu markuu waa inay qorshe u yeeshaa dadkana dhinaca kala jirana waa dad Soomaaliyeed ay siday muahil ay ugu dhigi lahayd oo muwaadin saalax ugu noqon lahaa programyada waa inay qorshaha way ku jiraan waa in la diyaariyaa meelo oo lagu baxnaaneyn karo iyo sidoo kalena meelo dhaqan celin loogu sameyn karana waa in la helaa haddaadan helin muddo kadib qofkii aad adiga shalayto ka reysay mise qofkii shalayto fikirkaaga kugu soo raacay wuxuu ku noqonayaa cadow adiga meel kuu fadhiyo noqonayaa oo meeshuu jirayna aadan aad ka soo saartay isla mar ahaantaana jid kale uu helayaa shalay haddii magac noocaas la dhihi jiray maantana magac kale uu la baxayaa oo cusub nooc walbu magacaasi noqon karaa hana ha ilaabin dawladnimadayada Soomaaliya cadow badan bay leedahay oo gudaha iyo dibadda
oo ka faa'iideysan karo marka dad dagaal bartay qorina haysta waa garan kareysa hadaan la jeheen hadaan lagala shaqeyn qaabka dawladnimada aan rabno waxay noqon karaan dhibaato noqon karta dhibaatadaasna waxaan rajaynayna in ay dawladdu ay fahamsato waaye hay wasiir qoraal aad kooban aad ka qortay kacdoonka hadda ka socda shabeellooyinka hiiraan iyo galgaduud waxaad sheegtay in isku xir la sameeyo shacabka la isku xiro maxaad kala jeeddaa waxaan ka wada waxay tahay sidaa la socono dowladda federaalka soomaaliya howlgalladan ay samaynayso wasaaradda gaashaandhigga amise taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyagoo ay iska warhayaan haddana dad ajnabi baa ku jira oo iyaguna sidoo kale qayb ka ah maxaan dhahday in waddankani laga xoreeyo dadkan anigu waxay ila tahay inay jirto xarun laakiin xaruntaasi qaabka ay u wada sheekaysanayso inay u baahan tahay in aad iyo aad loo xoojiyo maxaa yeelay maalin dhaweyto waa sidaad noqoshay deegaanka mubaarak oo kale dhibaatada ka dhacday anagu hadal ahaan sida lagu soo gaaray waxaa lagu leeyahay waa dad noocaasa ilaa iyo haddana information aan hayo dhihi karo qofkaasi qof nabaddiid buu ahaa mise qof dowladda ka soo horjeed u ahaa ma jirto dadka ka abdayd garaysa waxaa socda xarun maalin waliba inta dhibaatooyin dhacay ha noqdo dadka ku dhibaatoobay shacab ha noqdaan amise ha noqdaan dad kale kala hadasha oo dadkiina ay dareemaan in dowladi meesha ay ka jirto oo ay ka waramayso haddii kale shaydaan baa kuu waramaya waa hadda xarimaha socda qofku wuxuu ku leeyahay meeshaas baa waxaas laga sameeyey waxaa bixi kara dacaayad aadan adiga hadhow dambe daba qaban karin marka sidaas darteed waxaan codsan lahaa anigu fikir ahaanna ila tahay hadday jirtana wayba jirtaa in maalin waliba inta dhibaatooyin dhacay ha noqdo dadka ku dhibaatoobay shacab ha noqdaan amise ha noqdaan dad kale kala hadasha oo dadkiina ay dareemaan in dowladi meesha ay ka jirto oo ay ka waramayso haddii kale shaydaan baa kuu waramaya waa hadda xarimaha socda qofku wuxuu ku leeyahay meeshaas baa waxaas laga sameeyey waxaa bixi kara dacaayad aadan adiga hadhow dambe daba qaban karin marka sidaas darteed waxaan codsan lahaa anigu fikir ahaanna ila tahay hadday jirtana wayba jirtaayo waaye waa soo gabagabanaya wasiir su-aasha ugu dambeysa dagaalkan dhankan kooxa diimaha sheegta waxay soo bilaabatay xilligii cabdulaahi yuusuf si toosa markii loo sheego wuu la dagaalamay sheekh shariif oo maxaakiimta ahaa la dagaalamay xasan sheekh maxamuud teeramkiisa hore sidaasoo kale madaxweyne farmaajo yimid xasana dib u soo laabtay welina dagaalka waa socdaa cumuuman isku soo duub dagaalka intuu sii socon doona soomaaliya dowlad rasmi ah oo amniga gacanteeda ku jiran goor ma heli doontaa qodraskaaga ilaahay waxaan ka baryaya inuu xaqana tusiya anagoo dhan waxa aan u baahannaa inaan ka fikirno dowladaha soo jiray oo dhan sal su-aal waa inaan isweydiinaa maxay u awoodi kari la'yihiin iyagoo ciidamo intaan la eg haysta in waddanka uu nabad lagu soo celiyo walaalow qofka soomaaliga ah maanta qof kale hortiisa marka lagu dilo wuu ka jeestaa wuu ka dhaqaaqaa inta arrimaha mise xaalada noocaasoo kale ay jiraanna dowladnimona way fogaanaysaa maxaa yeelay qofka maanta la dilay haddii uusan heli karin qof intuu garab istaago naftiisa agdhigo ninkani waxaanaa lagu dilay dhihi karin maxkamad la fuuli karin lala xisaabtami karin haddii ay meelo qaar gaartana ninka mas-uulkaaba kaaga horreeya qofku soo daynaayo mise qabiilku uu soo daynaayo dowladnimadu aad bay u fogaanaysaa anugu marka waxaan aaminsanahay waxay tahay in shacabkani loo naxokow in la jiheeyo in loo helo qaab sidan dhaanta ee waqtiyaysan mar walbana waan ku celiyaa haddii dagaalkana dagaal dhammaanaya uusan ahayn dawiligii wuu soconayaa project socduuna noqonayaa qaabkan waa in la qaabeeyaa dagaalkana timena loo qabtaa waqtina loo qabtoo la yidhaahdo dagaalkan aan galnay muddadaasu ku ekaanayaa wuu sii dheeraan karaa waxyaalo badan baa harsanaan karaa howlo badan baa harsanaan karaa dagaalkanna keliya maahan dagaal in qori la qaata keliya maahan dagaalkana waxaa ku jira dad badan oo dulmiya in la dulmiyey dareemaya waxaa ku jira oo u dhimanaya oo aan meel laga soo celiyey aan jirin dad waxaa jira dowladnimadu inay ka maqan yihiin dareemaya dad waxaa jira waxyaalo kale tabanaya dib hooshiisiin dhab ahna waddankan ilaa hadda kamay dhicin qofka kugu horeeyaad aadaysid maanta haddaad dulmi lagugu sameeyey aad kaga cararaysood ishtika u aadaysid wuxuu noqonayaa dadkaanu noqonayaa marka qofka muwaadinka ah haddii dowladda ay jihayn karin waa dhibaato aada u weyn haddii dowladdii cadaaladda ay kala shaqayn karin waa dhibaato qofkii markhaatiga noqday ee qofka hortiisa lagu dilay hadduusan diyaar u ahayn intuu maxkamad tago naftiisa uu u huro si uu naf u badbaadiyo waa dhibaato kale marka sidaas darteed waa howl badan baa noo wada taala shacabka shacab ahaan shacab ahaan waxaa noo taala in aan fikirkeeda wax ka bedelno dowladdan anagaa iskale horta aan nidaahno
dowladdana anaga qaabeynayna anagaana jeeynayna anagaana dhihi karna yes ama maya ha ama maya anagaa dhihi karna howlaha ay qabanayso marka shacabku uu noocaas gaaro baraarug noocaas uu gaaro oo uusan noqonin keliya shacab caatifadii qabiil keliya hoggaamisa ee fahmo dowladnimadu waxay tahay hawshani way fududaanaysaa mar alloo shacabku uu wax fahmana dowladdu waa lala xisaabtami karaa dowladduna markii alloo mar ay xisaabtan ay hesho qofka imaanaya boqol jeer buu baqayaa walwalayaa wuxuuna ku qasbanaanayaa in hawsha uu qabto hadduusan qabanna meesha uu ka degaya ayuu ogyahay laakiin ilaa meeshani ay iska socoto ha socoto noqoto brogram iyo brojectooyin socdoo kale ay noqdaan dhibaatadu way sii soconaanaysaa wagaag aada umahadsantahay wasiir maxamed aada umahadsantahay waraysigii koobnaa ee ku aadanaa dagaalada ka soconaya deegaanada dalka ee shacabka iyo dowladda iyo al-shabaab oo kasoo horjeeda waxaa xilligan kusoo beegay iyo su-aalo intaa ku wajahan ayaad kaga bogateen waxaa waraysigan su-aalaha nooga jawaabay wasiir hore xildhibaan maxamed siciid abdullaahi cali cumar idiin qaaday mahda kaamirada hayay innagoo isku duuban nabadgeli